शादी मुबारक हो शादी मुबारक हो वरुण शादी मुबारक शादी मुबारक रखो भाभी जी यहाँ पे भाभी जी यहाँ पे भाभी जी सेंटर ugu dambeyn waxaa dhacday daawadayaal arooska varun dhawan iyo gabadha markaa muddo dheer ay jeclaayeen ee natasha dalal sida aan warbaahinta tan kooraysay idinku soo duubnay waxay ka warramaysay diyaar garowga inuu dhici doono waliba wasaacadaha soo aadan iyadoo ugu dambeyn arooskii markaa uu dhacay waxaana muuqaalada aad fiirsanaysaan laga soo duubay xafladda arooska varun dhawan iyo natasha dalal iyagoo warbaahintu ay goobjoog ka ahaayeen inkastoo ay ka soo qayb galeen dad gaaraya ilaa iyo 50 marti gaaraysa maadaama xanuunka covid-19 uu si weyn dunida u saameeyey varun dhawan iyo natasha dalal waxay ahaayeen laba shaqsi oo muddo fog markaa jacayl uu ka soo dhexeeyey waxaana imika ugu dambeyn alipog ay isku dhaafsadeen ubaxa hindida u taqaano midka wacadka goynaya taasoo ugu dambeyn hadda la leeyahay natasha iyo varun labaduba waxay noqdeen say iyo markaasi xaaskiisa haddaba arrintaas waxaa laga soo dhaweeyey gudaha waddanka india iyadoo jilayaal fara badan ay ka hadleen ambalyana uga soo direen jiraaga da'da yar ee varun dhawan arooskiisa iyo la aqalgalka natasha dalal oo ah gabar iyadu nashqadeysa maryaha fashionka ah weliba caanka ah gudaha waddanka india arrinta caawa sidaasi ayay u dhacday muuqaalada ayaa daawanaysaan oo ay ka mid tahay qeybinta ladada oo la siinayo markaa dadka martida warbaahinta oo gudahan ka soo qayb galay xafladda arooska aad ayuu u faraxsanaa aabihiisa david dhawan halka sidoo kalena qaraabada iyo saaxiibada ku agdhowaa ay aad u soo dhoweynayeen arooska dilaagaasi da'da yar ee varun dhawan haddaba adiga qeybaha hoose ee komatiga hambalyadaada iyo waxaa ka leedahay arooska dilaaga da'da yar inoo ugu soo qor waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaaladeenna sidoo kale daawaday subscribe saaro janaalkeenna horseed funny media waxaa ku soo gaari doona mustaqbalka muuqaalo aad aad ugu bogto waad ku mahadsan tahay